وزيرك وزارات مداتوية دي سومالي لان مدانا حرسي علي حاج حسن ايا سي رسمي حرق او غجري بسميال عصب او لغر قريه عيدا كيلا لدى مداتوية دي سومالي لان كواسو اسو غجري هولل حفيسيو ميلال سيحدو ايا اسميال كلي او عيدا كو اي باهيوين وقبين مركي وزيرك وزارات مداتوية دي سومالي لان حرق غجري اسميال شاسي وحاو كاقيد غلي حفلات كوبن او لسبي dismahaasi waxaan kala qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada madatooyada ee Soomaaliland saraakiisha kala duwan iyo ciidanka kale ee madatooyada qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo halkaas ka hadlay ayaa ka waramay hanaanka dhismeed iyo kala dambeyneed ee ciidanka ilaalada madatooyada ee Soomaaliland kuwaas oo wasiirka hortiisa ka qiray kaalinta wax ku oolka ee wasaaradda madatooyada ee Soomaaliland ay ku leedahay horumarka ciidanku gaaray waxaana halkaas amaan uga soo jeediyeen taliyaha ciidanka ilaalada madatooyada ee Soomaaliland gaashaan sare Axmed Cali Meega oo ay ku sifeeyeen taliye ka soo baxay habka uu ciidanka madatooyada Soomaaliland ugu taliyo gaashaan sare Axmed Cali Meega taliyaha ciidamada madatooyada ee Soomaaliland oo halkaas isaguna ka hadlay ayaa ka waramay dhismayaashan cusub ee u soo kordhay ciidanka waxaanu sheegay in ciidanka ilaalada madatooyadu ay yihiin ciidan u carbisan shaqada ay qaranka uga mas'uulka yihiin mudan wasiir runtii wax qabadkani anigu waan qabtay waa wax qabad ka tirsan wasaaradda madatooyada mid kale ciidanka tayadiisa kor ay qurbaan u qaadnay in tababar siyaadan siinay waxa imi ka dirweyna ugu jeesay sagaal sargaal ayaa ku jira toban hore ay ka soo baxeen toonka hore runtood muddo ciidanka wax badan ka bedelay kuwa kale markan noo subaxan filaya inaan ciidanku inta heerkiisa aqoonaydi tayo kolka si mar doono kulli marka hawlgalo loo baxo saatu wasiir ciidanka wada aragtay kulli dawa laga warmaayo hawshan wada galay marka hawlgalo loo baxay meel ciidanka kale isku yimaado waa ciidanka ugu hawl karsan xagga ilaaliya shaqadooda yaqaana kala dambeyntooda askariga sameeshil dhigaan u ka dhaqaaqeen marka aad iyo aad baan ciidankana ugu mahadnaqayaa gabagabadii wasiirka wasaaradda madatooyada ee Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan oo la hadlay ciidanka ayaa u cadeeyay in dhismayaashani ay ku yimaadeen dadaal ay ciidanku sameeyeen waxaana ugu bushaareeyay ciidanka in wax kasta ay uga baahdaan ay la garab taagan yihiin waxa runtii ay iga muuqata dhiirigelinta dhiirigelin aan idinku siinaynaa waxa weeye dadaalka sameeyseen ee Alla timaadeen ina iska wax u qabso wax ku dhistaan wixii kharash naga noo baahataan mar walba diyaar baan u diinahay wixii ku qabsanaysaan iska wax u qabso haday tahay guryaha galeysaan sida imka guryahan la dhisay haday tahay stoodada iyo meelaha lagu kaydiyo qalabka lagu kaydiyo iyo haday tahay waxa weeye meelaha kale ee gaadiidka iyo meelaha kale u baahan aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan filayaa dhismahan waa dhismi meel ama tobnaad ee laga dhiso madaxtooyada ee kala duwanaa intaasoo dhisba laga dhisay marka dadaalada wadan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ee Hargeysa.